waxa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan uu kula yeeshay wafdi ka socday labada heedood oo kala ah Stadium International iyo ISE waxaana ay ka wada hadleen arrimo aad u fara badan waxaana markii uu kulanka soo cilaaday kadib si wada jir ay ula hadleen saxaafada hay'adan Adam Smith International iyo Somali Agriculture Technical Group oo iswato oo maanta ma taqaanaa rabaan inay ka hawlgalaan sida loo dhisi lahaa wasaaradaha ka jira Somali oo gaar ahaan wasaaradda beeraha Southwest iyo Hirshabelle iyo Jubaland iyo wasaaradda federaalka inaan la shaqeyno oo aan kala shaqeyno dhinaca ma taqaanaa shaqooyinka meesha ka socda iyo sida loo horumarin lahaa iyo wixii dalagyada beeraha kuwa ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo si loo horumariyo iyo dhinaca policies-ka iyo regulations-ka inaan kala shaqeyno waxaan la joogi doonaa wasaaradda beeraha aan kala shaqeyn doonaa arrimahan muddo sanad iyo bar ah ayaan ka shaqeyn doonaa I'm with Adam Smith International I'm very happy to be here in Baydhabo we just had a very good meeting at the Ministry of Agriculture for the state in Hirshabelle and we look forward to a successful meeting with the stakeholders for agriculture tomorrow morning. Thank you. Thank you very much. Hay'adahan u jeedaan waxa fangareeya hay'ad loo yaqaano waxa loo yaqaan European Union-ka ayaa gacan siiya waxayna ugu tala galeen inay gacan weyn siiyaan maamulkan Koonfur Galbeed waxayna si gaar ah gacan nooga sii doonaan xagga beeraha duu ilaa raali ka noqdo waxay naga kaalmeen doonaan horumarinta beeraha waxay naga kaalmeen doonaan horumarinta xagga dhismaha xafiisyada waxay naga kaalmeen doonaan aqoonta shaqaalaha wasaaradda beeraha waxay ka kaalmeen doonaan ummada Koonfur Galbeed xagga inay gacan wax badan naga siiyaan haba ugu badnaato biilaanta ka jirta meelo badan oo wara iyo ceelal iyo arrimo noocaas ah inay gacan naga siiyaan dhowr sano ku soo noqnoqday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya abaare isdaba jooga waxaana dhibaato aad u farabadan ay u geysteen dadyowgii ku dhaqnaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana laga cabsii qaba in markala ay soo wajahdo dadyowgii ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed abaare aad u baahsan maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dareemayay biyo yaraan aad u farabadan Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga Caalamiga Star TV Baydhabo